أفرتي أو سرت دير أو مصوع أو كنت لي هل صبح أفرت هل صبح ودلي وحالت لي عبد هل الشيخ صبح وعرب حمص صالحة أبو كروري أو الشغالة ما هذا آذان أو أه وقادين أه وقادين وقادين إيه محمد علي حانقي أو أه نيم مجرتان أه مجرتان مجرتان هادي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما أنا خيرت الشرفت لك أكو حيران جرى كبداني ودية مركله سؤال وهذا كل ما مر وح فيسبوك متغنى أد يسي حب بوليستي سفيان شيخ أحمد ده كان يقول قلنا أفر حصل كل ده كان صومالي ده سيد ربو وحلو حاجة متغنى نير لما تعبتان وقف هذه وحس صيحة وتعبتنا ودبات أد فرب متغنى ولكل ما يو سفيان إسك أخيار إسك دكان بوسك أخا إسك جو بوليس ريلي إسك دعوه إسك شقيس المجال ديسة مركا كل سجل في السوق وبرعري إن متغنى وكحله إن علنكا سوماليا إن كل سومالي دو أهد متغنى وأمي سنتهي وايدي وضن كستبع علم بوليه قف كستنا علنكا وريه متغنى وتشعليه إن لقى تعبتنا إن مرحبه سيدس أوبيت ولكن سفيان كل فره ولا قلي يجي قال متغنى فره لا قلين مركا een waxyar marka joogta waxa soo dhacayo waxyaala ma taana wax xore ka daran baqo imaanayo isagana iska diidan yahay een dadkuna ay qort u gelinayaan kulli xaqiiqada jirta ilaahay ba garan een qof kasta oo kulli markii ee wax sameeyay qofka kulli een dad kale joogay laga yaabo inay jiraan oo ma taqaan dad ka qarsay sheegayaan oo dhahay anaga la joognay laakiin wax kasta ilaahay ma taqaan garanayo isaga ma taqaan goob joog ka aha een ogaa bal ninkan asay ee xilli ay ka shaqeynayay ee TV-ga qaranka bal yaray raadabada ee waxyaabaha ma taqaanay uu sheegayo Allah iz wa ma sataa absalaad markuu horeysa sida barnaamijka noqob aqbashay waxaan jeclaan lahayn maadaama ahayd farsameeqaan ama wariyash raadi muqdisho ka wal gal jiray bal warku horeysa waxaan rabaa taariikhdan ee ninkan walaakeena inaad nooga dhacdo adiga oo runtii xaqiiqda ee maraya labta sidoo xujiraan saas kula shaqay jirteen say taariikhdu sayd bal adiga bal bilow ila bal inaad noo bilow insha Allah arugal aan waa maasan tahay adiga iyo taxanayaasha ku tixan barnaamijkan Soomaali Wadani TV mar labaad ee mar saddexaad oo islaamiya horta ninkan taake waa nin sagaashankii markay dagaaladii sokeeyay wadanka dhicin sagaashankii ayuu mataqaanaa la socday jabhadihii meesha qabsaday sida aan la wada socono waagaasi beelbeel ayay ahayd asaga beesha uu ka dhashay oo ah beel ka soo jeeda Cadaado iyo beel ka tirsan qolada hotel weli iska leh ayaa raadi Muqdisho ku soo aaday ciidamadii markaas ukaadi waad oo mahadsan bal ukaadi waxaad tiri beesha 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 aan dhansi waad hawshay beesha murusle iyo beesha waxaad leedahay Saleeman ayaa waxay ku soo aadeen qabsada raadi Muqdisho jabhadii markay ahayeen labadoodu wada shaqeyn lahaa ma dhankaas ka wada aruga markay waa sax saad u sheegtay labadaas beelood ayaa meesha qabsaday weliba labada beel ma wada dhig karno waa ciidamo ka socda hotel weeliye iyo ciidamadaas ayaa meeshii qabtay markay meesha qabteen maxamed siyaad barameesh waa isaga cararay isagii shaqaalihii meesha joogay dhamaan ninkani wuxuu la socday markaa asaga ciidamadaas kama uusan tirsaneen laakiin wuxuu la socday nin la yiraahdo oo soo magacaabay Cali Mahdi oo ahaa madaxweynaha ku meelgaarka labada sano oo soo magacaabay oo dhiraa maxamed maxamuud gacma dheere oo ahaa wasiirka warfaafinta iyo wuxuu ahaa ilaaladiisa qaaska ah okay waxaa tiri ilaaladiisa qaaska ah ayuu wuxuu ahaa محمد قعمريري او اها نيكي وزيركا ورفافيتا لو مغعابي خليقي علي مهدي سوما صص اديات نيكاس اوها الاليديس كترسنا نيكي مركو ميش ساس كوسو غلي اسغو توتو وتا قوري اكا اوتو نسو غلي كديب شقاليو مغعودو كلا برتي ريرهودو كلا بربرتي ميشو نلا جوج جري شقالها واغ سراد مودش يا كشقي جير مك شقالها كشقينا وريا شقينا
وعارنا بدنا انت كسر غريش سومالو دن ميود انت مايين كسر غير يا بل سفع نقول غير horta soomaali ayay u dhamaayeen inta soomaali ay ka koobantoo dhan meesha joogtay wax wariye oo dakana qabayna ma jirin rag oo daarooda joogay dad hawiya joogay dad raxweyna joogay dad dira joogay kullu wala jooga meesha marka inta soomaali ay ka koobantay ka koobnaayeen shaqaalaha marka aan bisraax u hadlo oo aanan waxba aanan garin ninkan markuu meesha soo galay isla markii wuxuu ku dhex milmay shaqaalihii isagoo aad waagaas u daniinayay saxaafadda oo aad u jeclaa marka wuxuu dhihi jiray halkan wax lagu akhriyaa sidee wax loo akhriyaa aad u ahaa nin actifa oo dadkan u dhexgala jecel qorigiisi inuu wadan jiray qorigii kama reebanayn isagoo marka studio la soo geli jiray taasoo qorigiisi wato marka ninkii marka dambe hor ma laha nin aqoon hor u laha nin dhisan miyuu ahaa mase nin iska wuxuu ahaa wardiyeska taariikh nololeed macnaha hadda intaad ka taqaano ood meesha ka barata isiga cabdisalaam wallaahi anaga asaga wuxuu noo sheegay anaga horuma aan aqoon wuxuu noo sheegay inuu ahaan jiray macalin b b a xilligii dowladda gacanka kadibna qorigaana qaato u dhahay qorigii markii aan qaatay beeshan hadda aan kasoo jeeda ayaan u dagaalamay marka wasiirka ayaan qaraabo hoosan nahay wasiirka ayaan difaaca ayaan u ahaa ilaalo saasuu ninkaan nagu soo galay kadibna wuxuu u dhahay waxaan rabaa inaan u digan rogto in aan ku biiro shaqaalaha wasaaradda faafinta halay caawiyo marka madax raadiya waxaa ahaa odey la dhihi jiray allah unaxariistee dhaashane maxamed faarax dhaashane xilligaas idaacadda t v raadio muqdisho waxaa madax ka ahaa tiri dhaashana madax ka ah waa qaybta raadia t v ma jirin malena ma shaqeynan t v howlgab u ahaa marka waxaan rabaa dadka soomaali inaa wax dhab u sheegto dad soomaaliyeeda meesha ku dhintay dad soomaaliyeed haddii ninkan walaalkeena uu yahay dembile oo dembigaas galay oo beelihii lagada tirada badnaa ee daarood markaas magaalada ka qaxay u dhibaateeyey iyo dad kale soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan bilsareex u hadalno oo ilaahay ka cabsanno run ahaantiina aad sheegto xataa qofta markaatihii koowaad cabdisalaam mar labadaan kugu celinaa xusuustaada inaad dib ugu cunugu noqoto adoo ka faa'iidaysanaya arrintan arrin sahlan maahan nin soomaaliyeed waaye nin weliba reer caruur haysta waaye inaan ku gefno amaa dembi ka galno ma rabno waa nin soomaaliyeed laakiin hadduu dembi shacabka soomaaliyeed ka galay qabiilku doona ka galay waxaan rabnaa inaan bulshada soomaaliyeed loo caddeeyo marka waxaan rabaa bal inaa xusuustaada intaad ka barata intii yareed oo taqiin intaad ka barata bal adoo usii dhacaya falaalka iyo sheekada say u dhacday aniga horta laba mitir ay isu geyso cid bini aadana oo aan mataqaana ka baqayo ama aan kaga xishoona ma jirto qofka xaqiiqada aniga hadday hooyaday ay ku dhashay haddaad dembi ummadda ka geshid oo aan noolahay markaas waxaan leeyahay ninkaas ummadda halaga qabtay dhibka hadda ka hor ayuu geystay ninkani markuu shaqaalihii saas ugu milmay waxaa lagu xiray nin la yihaahdo cabdishii cali asaga buu yaqaanaa allah yraxmu shaqada nin jecel u ahaa marka maadaama adeerkiina uu noqday wasiir uu ahaa gacma dheere asigana waa is-ilaalo kusoo galay ayaa waxaa lagu xiray kadib shaqaalaha raadio muqdisho ka mid noqday soo ma wiil okay waaxda la shaqeynay waaxda raadio muqdisho la shaqeynaya teebe ahayd qaybtaysa ahayd adoo faahfaahinaa bal insha allah waxaa rabnaa inaa wixi sayta u kala dhigno mogta ninkan waxaa barnaamijka ganacsiga nin la yihaahdo oo soo saare ka ahaa oo la dhihi jiray cabdishii cali allah unaxariiste xoogaa inaa soo dhawaato waa jeclaan si microfoonku ugu dhawaaday cabdishii cali ha usoo dhawo braw cabdishii cali ha braw cabdishii cali nin la yihaahdo oo asaga buu garanayo oo qoladan soomaalida ee dhahda carab saalax ha cabdishii cali marka barnaamijku daadii jiray barnaamijka ganacsiga ayuu waa garta ahaa program soo saare iyo soo jeediyo labadaba ka ahaa allah yraxmu allah yraxmu okay marka ninkaas ayuu barnaamijka la diyaarin jiray asagoo raacraaci jiray asagaa markii dambe u dhiidhiibay dhowr program uu yidhi bal ila akhri waa talantaali aan wada akhrinaynaa cabdishii cali aa ninkan soo saaray kadib cabdishii cali wuxuu ku shabadeeyey inuu yahay nin daarood waan carab maxamud saalax waa carab maxamud saalax waay wuxuuna ku shabaday inuu daarood yahay daarood waay u dhahay ninkan booskan anigaa ka qaadan doono mustaqbalka macnaha hadalkaas adig ma taagnay markuu lahaa saadkuwaa joogna waa joogna anagoo joogna oo wakaaladda wararka joogna marka ninkan mustaqbalka ani waxaan u qaadanay mustaqbalka inuu ninkani uu noqon doono nin kaga fiican ama kaga cod macaan ama kaga wax soo saaris badan saas daraaddeedna madaxda ay ka qaadi doonto cabdi cali loola dhihi doono ninkan ayaa kaa aktifsan ninkaana ku wareejina meesha saasmarkaadmarkuu hadalaas dhihi jiray anaga waxaan u haysanaa ninkani wuu ka aktifsanaan doonaa
wuu ka barnaamij raadin badnaan doonaa, wuu ka cod macaan ma shaqaynayn, macnaha raggaas wuu calaamaystay, raggu calaamaystay, waa ma fahamtay, asaa calaamadaystay, waa gartay, wuxuu haystaa markaas ayuu waa gartay. Marka xaaladihii qabiilkan aad u kacsan xilligaas soo ma aad u kacsan abukara, marka wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Kismaayo ka yimid. Marka abukara marka sheekeynayay, markaas waxaan taagannahay meel layiraahdo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona annagoo badan. Marka abukar wuu noo sheekeynayay, hebel baa xagga kaga soo tegay, hebel baa xagga kusoo arkay, waxaasuu daldalay. Marka ninkan wuu soo galay, abukar wuxuu arkay waxaas ka sheekeynaya. Marka wuxuu nisbaystay, maadaama abukar ilaa dhulkaas tegay, dhulkaas kasoo waramaayo inuu yahay familkaas. Marka abukar liiskii ku darsaday asagana oo dhawaanahan uu soo afjari doono, ma fahamtay? Nin liraahdo Maxamed Cali Xaange, Allah yiraxma, asagana waa nin aad iyo aad zaciim u ahaa oo aad iyo aad isugu fiicneen oo laanta afafka dibadda iyo afka soomaaligaba barnaamijyo ka sameyn jiray. Oo xaqiiqatan Xaange taariikh dheera gadaalan ka geli doonaa. Marka afartaas horta waxay ahaayeen afartii oo sarta dheer oo musawac uu ku dilay hal subax, afartood hal subax uu dilay. Waxaa tiri Cabdishiikh oo Carab Maxamed Saalaxa, Abukar Wariye oo shaqaala, Mahad Aadan oo ah ugaadeen, iyo Maxamed Cali Xaange oo ahaa nin majartan. Majartan wa aad iyo aad. Afartaas hal subax ayuu sarta meesha musawaca dheer oo badda iyo dhulkaas fi mataqaanaa oo musawac hadda waa shaqeeya, musawac dheer waa kaabi. Afartaas musawacaas ku dilay, meeshaas musawacoo la galay, meeshaasuu ku dilay. Allah yiraxmo. Waxaa kusoo hadlay nin Cabdiqaadir Cali Iidle oo ahaa nin xawaadla asagana. Soog marka Cabdiqaadir Cali Iidle. Cabdiqaadir Cali Iidle oo nin xawaadla. Si fiican. Okay, kan waa lambar shanaad waay. Waxaan rabaa marka dilagsi u dhaceen inaad noo sharaxdo dilagsi u dhaceen. Ila waxaan mugtay laftida caawa, waxaan dhegaysan doonaa ummad dadana dhegaysanaya Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan rabaa inaad bisaraxo aad qoro nin walba sida uu dilay iyo taariikhdu, haddii aad xasuusto taariikhda xasuusto, iyo saabtu iyo xilliguu dilay iyo waqtiyada il kala duwanaa. Xaaladaas waqtigaas waxay waqti xaaladdu xun tahay. Marka insha Allah ku noqba inshaallah maasan. Horta ninkani marka ugu horreysay aroor hore waxaa shaqada soo galay ninka la yiraahdo Alaan Xaristeen, Mahad Aadan Xasan Mahad Cabde. Taariikhda waa abril ayay ahayd, 8-9 meelahaas ay ahayd, 2019 abril. Hore u socoye marka Mahad ayaa aroorta hore shaqada soo galay, 8-8 iyo barka meelahaas ay ahayd. Marka Mahad cidna ma tabin, sababtoo ah ilaalada iridi ilaalinaysa ayuu subax aroortii lasoo fariistay. Mahad uu gacanta qabsaday, meeshaasuu la galay. Marka dhalinyaro marka meesha taagnina noo sheegta, annaga waxaan soo galnay 10-kii, waxaa la yidhi Mahad saaka xafiiska ma uusan furin, dhalinyarada iridda taagnaa la taagnayd oo dibaddii la taagnaayeen. Waa gartay taakiya wuu ku jiray. Bas marka Mahad la waayey oo saaka uusan meesha furin, xafiiska ogeysiiska uusan furin, iyo dhehdii ogeysiiska uusan furin, marka shak yaraa bilowday. Mahad ma laabanine, shaquu usoo ka lahay, xaguu ka baxay. Kadib Abukar Wariye haddana soo galay, Abukar Wariye iriddu ka qabsaday, haddana meeshu la galay. Wuxuu la galaa musawacii la galaa meesha kore, meesha musawacuu la galaa, meeshaasuu kusoo qaarijinaya ninkan. Waa gartay wuxuu dilay, Mahad dilay, Abukar Wariye dilay, waa hal subax, waa bisha, waa abril 9-kii. Haru socod. Kadib aniga iyo waxaa nimid Allah yiraxmo oo ila seexda habeenkaas xaafad ila joogay Maxamed Cali Xaange. Maxamed Cali Xaange wuxuu ahaa ninka tiftiraha afka oo majarteen ahaa, luqada qalaad iyo luqada Soomaaliga. Waa gartay marka barnaamijyo far badan uu sameyn jiray, Allah yiraxmo. Xaange markay dagaalada dhaceenba anuu iisoo guuray, wuxuu yiri niyow, wuxuu aad u jeclaa aniga markaas ma fahamsanayn, baxaqiiqatan ma fahamsanayn, laba mitir ay sugeyso. Marka barnaamij sameynayna wuxuu dhihi jiray aniga asaga ama ummad kale aan la sameynayo, wuxuu dhihi jiray heesta aad ku soo qatimaysid Cabdisalaan oo ha ahaata heestii Maxamed Cali iga, cirkaa dheer dhulkaa dheer, heestaas uu saari jiray, ma fahamtay?
waa garta marka maxamed cali xaangeen waa jooga subaxaas asna labadiina waa timaadeen aniga waa isla nimid markaan isla nimid waxaa la yidhi wasaaradda boostada ayaa riboor ka jira dhaashana allah unaxariista ayaa yidhi cabdisalaan meeshaad ka laabo meeshaas riboor nooga soo qaad wasaaradda boosta isgaarsiinta waxaa laga qabanaya shaqo xagga riboor nooga soo qaad waa garta waa laabtay xaanga marka meesha ugu tegay ilan wasaaraddu dhex joogaa intaasoo 100 oo shaqaalu dhex joogaa marka cabsi kama qabo sama manaa waxaa waaaroddaaroodka la ugaarsanaa marka adugu laftaa waxaa waaye amnigiisa mar walba wax ka ogaataa jecesho waa la socotaa yacni mar walba waa ka wareysaa saasaa wada shaqaynaa ha ninki isku meelaan ka wada shaqaynaa hal meelaan soo wada galnaa haddana markaan baxayna gurigeyga wada tagnaa gurigeyga ku wada noolnahay marka xaangi ani cabsi kama qabin intu an ila joogo wax cabsiin kama qabin ma fahmay waa gartay iyo intu wasaaradda joogana waxaas leeyahy intaasoo malyan oo shaqaalaha dhex jooga problem ma dhacayo ma fahmay waa gartay intaas haddii aynu kaga soo laabanno soomaalidu waa qoys qoys markii lagu leeyahay waxaa weeye waa la iska warqabaa inkasti mataqaana wax uu yahay laakiin annaga mataqanaaye ani kolley sofiyaan aqoon baan u leeyahay aqoon kolley dhow weheed saddex sana yaan hadda mataqanaa isnaqaanaa oo isku meel degnin nin aan ku bartay kolley waxyaabaha farada baa dadka ka sheegayaana ma jirin ma ahayn nin iska akhyaar iska degan oo iska shaqaysto wanaagsan buu mataqanaa ayuu ahaa laakiin wixii haddii ka horreeyay xilliga ayada annaga maana dhalanin ba hadda la sheegayo xilli aada u fog bay ahayd ma garan karno laakiin intaad aan aragnay baa mataqana maan ka qaadanay keligii intaas maana ka hadli karnaa wax kale kama hadli karno intaas soo gudbin karno waa intaas igada laakiin hal baan kula talin lahaa walaalkii sofiyaan in mataqaanaa calankan hadda mataqaanaa uu waday ololihiisa in mataqaanaa uu iska daayo maxaa yeelay dhibaatadiisa mataqaanaa fara badan dadka soomaaliyeed calanka aad bay mataqana u aaminsan yihiin qof kastana waa lamid calankiisa mataqaanaa uu jecel yahay in mataqaanaa uu iska daayo oo faraha ka qaado yaa mataqaanaa aad yaa u fiican si isagana uu u nabadgalo bulshadana u nabadgeliso muxuu ahaa mar kasta oo adii qof aad ka hadasho astaan qaran kolley adina mataqaanaa ceebahaadi wax walba banaa kala keenaya wax aada u dhib badan weeye marka waxyaabaha caynkaas ayuu isna ka wantoogaya mataqaanaa aad u fiicnaan lahayd dabadayaal intaan barnaamijkan mid lamid ah aan kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.